magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ka soconaya shirar gaar ah oo ay albaabadu u xiran yihiin oo ay yeelanayaan mas'uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan shirarkan ayaa diirada lagu saarayaa sidii magaalada Beledweyne ay si nabdoon u soo gaari lahaayeen wufud uu hoggaaminayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen shalay ayaa ahayd markii uu madaxweynaha ku xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Aagar Yuusuf Dabageed uu shir looga hadlay amniga kula qaatay magaalada Beledweyne taliska ciidamada Jabuuti ee qaybta ka midowga Afrika ee AMISOM iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda Hirshabeelle kulamadan ayaa waxaa xal loogu raadinayaa sidii ay u tanaasuli lahaayeen beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo gaashaanka u daruuray inay aqbalaan dhisidda maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo mid ay jirto ayaa haddaba waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in jeneraal Abuukar Xuud oo ka mid ah musharaxiintii ka hartay tartanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadkan ayaa diiday inuu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe kasoo dega magaalada Beledweyne maanta isniina saraakiil ka tirsan booliska Hirshabeelle oo magacooda ka gaabsaday ayaa ii xaqiijiyey in jeneraalka oo wata maleeshiyaad ubaysan uu fariisin ka samaystay deegaanka Ceelgaal oo qiyaasi 20 kilomitir xagga waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne waxa uuna sheegay inuu dagaal ku soo qaadi doono bartamaha magaalada haddii uu soo gaaro madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen sargaalkan oo haysta maleeshiyaad aanan yarayn iyo hub ayaa ka tirsanaa musharaxiin badan oo ka haray doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle markii ay sheegeen inuu hareeyey musuqmaasuq baan iyo boob lagu sameeyey kuraasta baarlamaanka maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada Jabuuti ayaa ku guuldareystay inay xaliyaan tabashada jeneraal Xuud waxaana dib loo dhigay safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ilaa 4 toddobaadkan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa ku sugan madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Aagar Yuusuf Dabageed horeyna u soo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Ibrahim Maxamed Xasan Ibrahim Jamuni Star TV magaalada Beledweyne.